barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa gabi ahaantiisba khilaafka ama loolanka aadka u sii xoogaysanaya maalin maalinka dambeeya ee u dhexeeya waddanka Turkiya iyo waddanka Ruushka. Maalmihii ugu dambeysay waxaa arrin aad iyo aad maaragtay buuq iyo bulaan ugu riday dhammaan caalamka, gaar ahaan Turkiga iyo Ruushka. Waxay ahayd kadib markii taliyaha madax xisbiga ee qowmiga ee Turkiga Dawud Bahjali uu hadiyad guddoonsiiyey ay ku sawiran tahay qaarad ballaaran oo uu ku sheegay inay yihiin dhulka ay degaan qowmiyadda Turkiga. Dhulkaas uu qaaradaas oo 20 gobol oo waddanka Ruushka ay ku jiraan. Arrintan ayaa qaadan waa iyo fajac ku noqotay dhammaan dad badan oo muxalliliin siyaasiyiin iyo saxaafadda caalamka oo aad iyo aad u wadashay. Waxaa ka mid ah 20 gobol oo waddanka Ruushka oo ay ku jiraan gobolka weyn ee la yiraahdo maaragtay gobolka weyn ee uu ka mid yahay Siberia ay ka mid tahay maaragtay gobollo aad iyo aad u baran. Arrintan ayaa Ruushka waxay u arkayeen in maaragtay damaca iyo maaragtay waxa ka guuxaya niyadda Erdogan. Arrintan ayaa imanaysa oo keliya isbuuc kadib markii ay wadamada luqadda Turkiga ku hadla ee toddobada ah ay ku shireen caasimadda Istanbul, isla mar ahaantaana ay ku magacaabeen urur ay ugu sheegeen ururka wadamada afka Turkiga ku hadla. Wadamadaas oo runtii ugu yaraan dadka ka kooban ay tiro ahaan dhan yihiin ilaa 300 oo milyan, dhammaantoodna waxay leeyihiin khayraadyo dabiici ah sida maaragtay gaaska iyo macdano kala duwan. Arrintan ayaa Ruushka waxay ku abuurtay walwal iyo cabsi aad u badan, waxaana iska soo dabadhacayay buuqa iyo qaylada ka soo yeeraysa suxufiyiinta iyo maaragtay dadka la taliya saaxiibada dhow ee Putin, kuwaasoo leh Erdogan maalin walba Putin afka ayuu ka hadlaya, laakiin Erdogan si ficil ayuu wuxuu u sameeyaa sidii uu Ruushka u qabsan lahaa ama uu u soo celin lahaa imbaradorodii Cusmaansiyiinta. Arrintaasoo argagax weyn ku samaysay. Waxaa kaleeto oo ay jirtay in maaragtay waxaa kaleeto iyadana arrimaha la yaab kale ahayd in maaragtay ay saxaafadda Ruushku ay iyaguna soo saareen qoraal ay leeyihiin saxaafadda dowladda Ruushka ku hadashay ee ladho arte afcarabiga, qaybta afcarabiga, inay soo qoreen qoraal ay leeyihiin ma noqon doontaa berqadaar, yacni sabab ma u noqon doontaa dagaalka saddexaad ee aduunka. Arrinta iyada ayaa laftigeedu waxay muujinaysaa walwalka ay Ruushku ka qabaan maaragtay in walwalka ay Ruushku ka qabaan inay maaragtay ay Ruushku walwalka ay ka qabaan yacni beerqadaar, iyagoo aaminsan in maaragtay isbalaarinta Turkiga iyo isticmaalka beerqadaar ee soo badanaysa wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamadan afka Turkiga ku hadla iyo Ukraine inay horseedi karto inay si toosa maaragtay dagaal saddexaad ee aduunka uu ka bilowdo oo Turkiga Ruushkuna ay fuud isdaraan. Arrintan ayaa maaragtay runtii arrin ay timid kadib markii Ruushka dhowr meelood lagu jabiyey oo ka mid tahay Donbas gobolka la yiraahdo, kadib markii ciidamada Ukrainiyiinku ay qabsadeen laba degmo oo ay maaragtay ciidamadii Ruushkana ay halkaa kaga xugbateen oo iska difaaci waayeen iyagoo isticmaalaya bashan diyaaradan aan cid wadin ee beer qatarka. Ruushka ayaa argagax markii lagu soo jabiyey labada degmana la qabsaday ayuu wuxuu ka qaaday argagax iyo cabsi weyn, isagoo gobolladii ugu fufugaa ee Ruushka kasoo kaxeeyey ciidamadiisii ugu tabar badnaa soona dhoobay xuduudda Ukraine, dad ciidan lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo taangiyadoodii wata. Ruushka ayaa wuxuu ka cabsi qabaa hadduu dagaal qaado in beerqadaartan ay garaacdo, ciidankiisana laga adkaado. Marka ilaa iyo hadda argagax ayuu ka qaaday, wuxuu sameeyana ma garanayo, wuxuuna soo dhoobay xuduudka, waxaana soo baxaya warar badan oo Ruushku maaragtay inuu aad uga walwalsan yahay yacni mustaqbalkiisa, maadaama awoodi waayay Turkiga inuu iska celiyo ama beerqadaarka uu wajaho Ukraina, iyadoo beerqadaar adeegsanaysa ay maaragtay degmooyinka qabsatay iskana difaaci kari waayey. Wuxuu sameeyey inuu garan leeyahay wiiraana uu soo dhoofay ciidamo aad badan, isagoo hanjabaad hawada u maranaya wadanka Ukrain oo leh haddii ay xabadi dhacdo waxaan ilaa caasimada Kiev ma istaagi doono, weerarkeenna waxaan ku simi doonaa dhammaan
ilaa iyo kiif aan ka gaari doono maruu ka hadlayay in ruushku weer beerqadar oo warshad lagu soo saaro laga sameeyo wadanka Ukraine taasoo walwal ka qaba in Ukraine ay noqoto awood aad u xoog badan oo iska celin karto ruushka waxay qeyn ruushku ay soo rogeen in ay cunu qabtay ku soo rogeen liinta mandarinka ee ay ka soo baxday wadanka Turkiga iyagoo leh liinta iyada ah waxaan ku nala dagaalamayna ruushka maadaama in ruushka Turkiga waxba yeeli karin xuduud ahaan iyo ciidan ahaan in ay liintan gadan jirnay iyo yanki joojineyna inaan gadarno iyagoo mar hore ruushku ay isticmaaleen inay dalxiisayaashii ruushka joojineynay tagaan Turkey laakiin markuu laba bilood uu ka joojiyay kadib uu dadku fasaxmay maadaama dadka ruushku aad u jecel yihiin inay tagaan Istanbul ama maaragtay wadanka Turkiga oo ah wadan aad u raqiis u ah taariikh badan ay taalo qoomiyado badan iyo caalamka oo dhan uu isugu yimaado wadan furfuran uu yahay runtii cuntadiisu iska raqiis tahay halkaasoo ruushku oo dhan u dalxiistagaan ruushku dalxiisayaashii uu shalay joojiyey haddana fasaxay haddana ma dhigo marka ruushka ayaa wax ugu jira marxalad uunan aqoonin wax uu sameeyo xaalad waali camal aan lagu sheegi karin iyadoo maaragtay hadda ay jiraan filmaan laga sameeyey madaxweynaha ruushka Putin isagoo lagu dacaydeynay oo la leeyahay isagoo ammaanaya madaxweynaha Turkiga oo dhahaya Erdogan waa nin rag ah hadalkiisa ay dalkiisa iyo dadkiisa waxay rabaan kama labalabeeyo wuxuuna u fuliyaa siday tahay iyadoo maaragtay dadka ruushkuna ay bilaabeen inay Putin ku maadaystaan ay ku qoslaan kadib markii uu liinta ee mandarin ka joojiyey wadanka ruushka isagoo leh Turkiga maadaama ay beerqadar Ukraine ka gadeen ana waxaan joojinaynaa inaan liintiisa gato arrintaas ay ruushku ugu yeereen shacabkoodu liintii mandarinkii waxaa laga helay fayruski beerqadar baa laga dhexlay marka arrintaas uu jeedaan liinta waxa loo joojiyey wax kale ma beerqadar maadaama la iska celin waayey fayrus beerqadar la dhahay ayaa soo dhexgalay saas darteed liintina lagu joojiyey arrintaas oo dhamaan saxaafadda iyo shacabka ruushku dhan ay ku maadeysanayaan wadanka ruushka ayaa runtii military ahaan aad iyo aad u weeqmay isaga oo aan nuclearka u haysta mooyaane diyaarado dagaal oo xoogan oo isku difaaci kara lahayn madaaficiisa oo dhan la soo tijaabiyey Liibiya ka shaqeyn waayeen Armeniya iyo Azerbaijan ku soo fayl garoobay xataa Bashar al-Assad markuu dagaal kula jiray Idlib looga soo adkaaday marka ruushka xaqiiqdu ugu arkaa Ukraine baa ugu dambeysay markay beerqadaarka adeegsatay laba tuulay horey ka qabsatay iyadaa joojisay mooyaa oo diidaysa dagaal weyn welimana Faransiiska iyo Jarmalka ayaa dhexgalay oo ugu baaqay inay joojiso mooyaane iyo dagaal weyn bidiidaysa mooyaane way awooddaa inay magaalooyin badan xoog ku qabsato iyadoo isticmaalaysa diyaaradan beerqadaarka laakiin cabsida ugu badan baa waxay tahay hubka nuclearka ayuu ruushku haystaa kaasoo cabsi weyn ku abuuraya cid walba oo ruushka maaragtay la dagaalanta waana tan laga fakarayo waxaana ilaa hadda labadan bari ugu dambeysay aad iyo aad ay u socotaa bootada iyo hanjabaada ay ruushku ku hayaan oo leeyihiin Ukraine oo dhan waan tirtireynaa haddii aynan saan joojin iyo haddii aynan saan yeelin wadanka Mareykanka ayaa aad u dhaleeceeyay wasiirkiisa arrimaha dibadda Blinken ayaa wuxuu ugu baaqay inay maaragtay aad iyo aad u wax la aqbali kara ahayn in wadanka Ukraine xorriyadiisa iyo maaragtay nabadgelyadiisa la isla geliyo wax weerar oo duulaan cadaawadna lagu soo qaado AU da ayaa sidaas wal ka wada hadashay waxa kale oo la sheegayaa in 600 oo ciidamada commandoska ee wadanka Ingiriiska ay already tageen halka iyadoo la sheegayo in khubaro la taliyaala oo Mareykanka ay ka digeen wadanka Ukraine si ay hadii ruushku isku dayo inuu maaragtay weerar qaado looga hor istaago dad badan ayaase waxay leeyihiin ruushka iyo NATO inay toos ugu dhacaan waa arrin aad u adag xataa Ukraine haday ruushku soo weeraraan qabsanayaan way adag tahay in nuclear soo ruush lagala hortago taasoo khatar ku noqonaysa cid walba oo dagaalka ka qayb qaadato maadaama ruushku ku hubaysan yahay gantaal aad u culus oo nukliyeera naatana sidaasi lamida marka colaadooda wax walba waxa isku dayaa in laga fogaado maalmaha soo socda ayaa la soo socosiin doona waxyaabaha kasoo kordha dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo colaada Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waa anigoo khaliifa oo idin leh inta ay nabadgeliyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.